qof kasta oo ku fikira xalku jooga inuu kor uga yara kaco khasab waxa la kulmaya culays. Culayskaasina wax kale maaha, it's nature, waa wax iska caadi ah. Oo waxa markaad fuusho marka diyaaradda intiina diyaarad raacda marka diyaaraddu fuulaysa hawada tear plans badan bay leedahay, waxay leedahay dhaqdhaqaaq iyo cabsi badan, shaqar bay leedahay, gariir bay leedahay, lightska way shidayaan, suumanka gejista la odhanayaa, dadka ka dhex shaqeeya way fadhiisanayaan. Waxaad moodaa mini emergency, mini emergency baad moodaa intay fuulaysa hawada. Laakiin markay fuusho hawada ay gaadho 20 feet iyo wixii ka sarreeya, layrashaa la damiyaa, suumasha iska dabciyaa la yidhaahaa, dadka ka shaqeeyaa soo baxaa, cunto macaan baa lagu siiyaa, musqushaad gali kartaa, it's okay. Noloshuna waa saasa sida caadiga waa sidaa. Waxa ugu daran markaad fuulaysa janajada, markaad fuusho, it's beautiful. Waxaa jira macallinkayga quote aad u cajiib u leeyahay, it's always lonely at the top. حق السرب مشغول ما بها هذا ما بل قطع مشغول مو فراغ وحق السرب وأنا عدل لكن سير معان بعد قنتين قنتين رفي عن بعد يوم أذكر رعاية سطو تدك مرة بانين فولان فولي تنا تدك إلى أي مشكلة كذا دقيقة مش ده عقبات عن كورني وحلا كل موقف استوى سقط أي وحنق صدو دنيه سرع ذو أما يسوي بدلا أما وح ويسوي بدل سليه كهرب بدل كهرب